Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Halkaad naga daawanay sawaa maayrij dhamaa walaalaha maayrij ku xidhan waa idin salaami soo dhawaada. Moon routine-keen ku soo dhawaada subaxdii shaqadeena ilaa ii galabtii shaqooyinka aan qabto aan boosha aan sameeyo oo aydu easy u fudud hol ma dhamaanays adiga dhamaanays ma dhinno soo dhawaada subaxdii markii horto markii ugu horeeyso digaagta sidaa u dhaqaamaanta idin tusna aan badoorada biyo kulul xoog xoog aan ku radinaa. Horta digaagta amba doorada waxay leedahay jeermis aad iyo aad u fara badan. Siiba ani hadaa isticmaal xasaasiyi dhuunta igu kacdaa. Marka hadda ka hor aan meel caafimaad waxaa ka bartay in jeermiskeeda aad loo dilo ee leedahay bakteeriya ayna caafimaad tahay. Waxaa ku shubaa cusbo buuda ah ka buuxinay. Cusbada ku radinaysaa, cusbadaas intee lagu dhaqaa, bakina lagu dhaqaa, yaan jeermiska aad loogu dilaa sideed looma kariyo. Kadib haddana waxaa ku daraa liin dhanaan, liinta haysatid, liin dhadhan ah, oo liin waxaa ka wadaa sideeda amba liin caag ku jirto. Isla hadda intana ii taa liinta xoog ugu soo miiraa mujeedino. Marka xoog u dhaqaa, kadib bacaheeda iyo waxeeda ku ridaa, waxaa mari kara mariyaa, waxeedo dhan isku daddaraa. Masha Allah, marka digaagta saas waay xoog iskaga dhaqa insha Allah reer maayrajo aad iyo aad uma sitihiin. And then nagasti waxaa noo xigo meesha waxay ku saaran hilib iyo baradhada aa gooni xoog ugu shiilaa baasta qadaa la sameynaa maanta oo qatarizaana ah lakal kasii qatarizaana masha Allah. Baradhada markaad jawaabta sidaa saan sameysid siiba baradhada iyo hilibka isku shiil baroobe noocan mataqaaniin ii soo sheega. Dadda xajir basasha markay ku daraano oo waxa ku daro yaanyada hilibka dan bardhada last ka dhigo way jirtaa. Saan barowe ilmaha waxa uu noqonaa hilibka oodka amar carfa u yeelana. Wixii dhan isku shiil maayo maaho qatarizaani kusoo baxda. Tan waa kabsartan gabar abaayo waxay soo dhahday. Abaayo kabsarta hadaa shiido firinjeer galiya ama iga halaabe maka halaabeyso. Qatarizaan ido ku asaas mujeeda hilibka uu soo dhaxbaysi baradhada cagaarka si carfteedan way ku lahaane sideedeen ku ahaane maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi waa soo wareejina qaandadana mal rabo inay kaaga jajabto inaad ku ilaalisid waaye baradhii suugis dhexyaal ma fiicno inta badan oo iday ugu soo barbaarso cidii jirta suugada baradhada laga dhex kaso. Baradhii suugada isku jirta bataqbata khash ee noqonay mooho marka iyadoo qatarizaana la rabo inay meesha iska soo tuurmato waa tana saana sameynay waa iska daboolay waa huurinay iyada isku soo otomaatish iskula soo baxayso maasha Allah tabaarakallah ku soo baxayso. Then waxaa la barayaa gadaashayda waxaa igu soo biiray Cabdullaahi waxaa la baruyaa jikada biris oo kaliisa oo qabsado wuxuu aadi karaa meel kalo wuxuu day karaa guri kalo waa la weynaaday waxaa la rabaa marka inuu wax kasta barto. Baastada la barayay sida loo kariyo ama sida loogu shubo laakiin khatar uu buu yaqaana wiilkaygu i koobiyeeyay cusbada waaye yaa waa la baruyaa caadi maaha qaandaday ku waxayna looyaa mindiyaab la soo qaadi rabo arrig mindida ee buu qaandada soo qabsaa ka dhacda. Waatana so masha Allah perfect iyo noqday ku guuleystay baastadu ka soo tuuray asana ilmaha niida loo dhisaa sababtoo ilmaha train adaa si san karo qof kale train iyo ku siin ilmaha iskoolaadka train lagu soo siiyaa sida guriga loo tiro sida miisaska loo hagaajiyo xasan dhan aa la baraa yaani adigana waa si san kartaa cunugaaga training gurigaaga saaxiib oo la noqo jikada kula soo galo qaxwada badarka sida loo kariyo cuntada badarka la iga dhee indaa ay halayn badar ay bareen marka wax kasta waa bari kartaa saaxiib oo la kartaa anyway maanta suxu ku faana inuu qadada askari baastada hu faalasiyay inta daqiiq saaran waxa soo dhan ada baran karo maanta maxaan oo jiray jabi rob netherland oo bis sideedad rob daayo waa qaboob san alxamdulillah ilaahay saan ugu wada rob jiray jabi macaan jiro oo degan qorax haay ee oo ka waalnays ma jirto masha Allah. Dan ilmihii wax barbaranayaan oo waxbarasho lagu jiraa buuga waxaan ka soo gadeenay AliExpress online ka laga dalbay buuga ilmaha wuxuu u fududeeyay farta ilmaha 5 sano ilaa 7 sano 6 sano 3 sano 4 sano cunug walba sanadkiisa buug uu qoray adaa soo qaadanayo soo gadanayo farto ilmaha u fududeeyay sida ba'da iyo esta iyo xa'da iyo na'da iyo wax xarfaha uu adag uu baraa way tixraacayaan. Waxaan xasuustaa ilmanimadeedii aabahay Allah u naxariistay waxaan xasuustaa inuu qalin iigu xariiqo oo i bari jiray cacdoo dhigaa kadib caa badan aa gadaalka dhigi jiray na oo dhigaa na badan aa gadaalka dhigi jiray. Allah iraxmo dhammaan waalidiinteen Allah u naxariisto way nagu soo dadaaleen wayna soo tarbiyeeyeen maanta wax walba waxaa imaada otomaatish asagoo ahoo garaacan waaye xilligaas anaa ahay ma aho xilli hore waaye maantana u jeedin wixii oo diyaarsan cunugaaga marka waa u aboodi kartaa inaa usoo iibisid sababto waqtigii marka waalidiinteena anaga waqtigeena soo geliyeen soo maa
maanta wixii aan si ku diyaarsan kaliya waqtiga inaa gelsid fasalka saddexaad u gudbaa Sheikh Anas marka waxaan rabnaa asagoo dhisan inuu fasalka saddexaad bilaabo oo qadarisan ee masha Allah marka iskoolaadka xiran laakiin lama baray inay xiran yihiin gurigana waa lagu dhibaa waa la training gareena een seeni u ilaabin ee wax daawashada badan u yareeyaan hadee cunugaaga oo hata ku daawado 30 minute TV ku day 30 kale inoo wax barto 30 kale ciyaaro 30 kale wax sameey ilkaha adeysta nadiifisto ee madaxooda kareenka marsa karaan masha Allah kani waa vitamin een kinini vitamin oo kinjiska ah aruurta 3 sano inta ka weyn aa loogu talagalay 3 sano wax ay maba joogmo ho inta ka weyn waay and anyway kininki waxa waxa ku jiro dhan u sheega vitamin A B2 alaf C and C alaf and luqadda Netherlands waay anyway and waa vitaminadku ugu fiican oo 10 eco 10 labo C waa vitaminadku ugu fiican dan kininka aad baad ugu shakinaysa marka aad ku nooshaa wadan qurbe ah waa cabsanaysa mobile soo qaado iska fur mobile kaada kadibna waxa soo degstaa app ku qoranta halal app halal app kan wax badan oo aniga ii fudeyay kininyaash waa ka cabsan jiray aan cabitaan qaar ka cabsan jiray laakiin so easy waa halal app ka soo qaaday kadib waxa ku aadinaysa meesha dhan oo kininka information kisku qoriyay kadibna waxa ku soo qoraa halal ma aha ii halal halal waay waxa soo qoraa this product is halal and productiga aan cunaysin waa halal ayuu soo qoray so and waa idin afaca soo degsada beejkan asagoo faas waxa kaleysa and App Store, Play Store, App Store oo taleefannada laga soo dejiyo waxa qoraysa halal aa qoraysa kadib asagoo dhameystirno ku soo baxay shay walba dugaanka iibsanays iskaga soo broway kadibna halal iyo xaraam wuxuu yahay adigoo og oo kalsoon ayaad cunaysa Masha Allah kadib waa la qadeeyay dan qada kadib casiri waaytan galabti waxa u sameeyay maadaam guriga labada joog waa qasab in casiri iyo quraac qada saddex waqti la helo laakiin xiliyada kale iskoolka lama helo la waqti kaliya wax la cunaa iskuulka ka jiraan waxaan sameeyay saddex xabo oo kun waxaan sameeyay malawax malawax oo casri ah oo khatarisan ah malawax dadka dhawaa wada sameystaan laakiin ilmaha markay malawax kaliya maqlaan kiimiya hay islahaayaan marka malawax yar oo ka duwanaan sameeyneena hadda insha Allah ila socda marka malaha waxa soo arteysa oo qasay so easy iska aha waxa soo qaata kaakao ama shukulaatada madow oo keega ah and burkiisa wax yar meeshan ku shubaa and malawaxan qatarisan wa insha Allah broweya in malawax saart u qasa laakiin naqshada kaliya broweya insha Allah and ilmaha way jeclaanayaan wax cusub waay martida qof walbo aa casuumaysid naftaada koob ka bilaaw casuumaada gurigaada ka bilaaw wax kasto kadib wax kasto ku fududaanaya Masha Allah kadib laba qaando bisa ka soo qaadsa arkayseen ilaa saddex qaando waa soo qaadanaysa inta aad irta qiyaastaada and then waxa sameeyna cajiinkii malaba xiqasnaay hal qaando ka soo qaad isku qas halkaan dad soo qaadanay border kaawkaawgi oo chocolate madawga aha iyo waxa soo qaadanay malabxii diyaarsanaa qasnaa kan biim ku qasaysid isla malabxii le ku qasaysaa ku diyaarsanaa okay waa kaasa
صوو قسمي دان وحا سميني عاق هده هي ستيد انا وحا هستا عاق يرو سليد مر والمالا وحكو شبطو وهاكو عيدين تسنا عاق انا هستا عاق وحاك سوق التاي دوغا مكشي ناس قال لغا هلا بربر فيك نذرلان عاق سوق التاي سوق عرب كدب وحاكو سوريسا دبلد دبلد داسا كل شويسا عاق مر لو ما ادين كر دبلد مر والبيني يعني افعي قرغا اسكتالو لكن عاق ان هده هي سن وحا سميت عاق قد جعلها واتر كبيه لغا عاو كشوة لحذك دبادة فركة كباتشي فورك مركا كبجي سيد واكو سمي سكرتا بروي كاسنا إن شاء الله أنا هاد كانا هستا بروينا إن شاء الله أن واكنا كدي بوحيرا كاوكاوي لو واكو سو شوي أم بشوكولاتكي أو كيقاها أنكا قاطي واكو سو شوي كدي بحاسمينا فوركي ساكو حيرا هادرتان واكنا واسو نديفيي ماشي نو إيها لابديدا لعرري أن كدي فوركي ساكو حيرا واكنا وعدين تسينا مركس واكو سو بحا إن شاء الله واكنا ساسا لهيسا كدب قاعدة ساقع انتي ذا دكو تسنا سيد علانكي وكلا او جي جي ديسا نقش دارت لبع اقسمي سنسا واو براون اي وايد اقسمي سنسا اين النوع دي ارتت ان شاء الله دن انتو ملابحي اسكوية دبدعا يو هوشي اسكوية دبدعا يسو ملابح وركي مدوباي ميلا لقا انت صدن منت كدب ان شاء الله دن وحان سمينا يا قسالة ايا هادرتان دقينا قسالة الافتي لنا كبحينينا وحالي لغو دقي قسالة مركا كبحي الافتي ايدا دن نظيف كدقنا قسالة وحالة برا ان لدقي كرا عيني عيني وحيدا ذا مبا امي سنة قسالة ماما ان لدقو صوبتو ايدا بس لقو سميان ده بل وح عرق هال بيل ايا بر adiga laba bil ay tahay inta safarka Soomaali ku maqnaa inta joogo isku dar laba bil ay noqoteen lama dhaqin qasaalada qasaalada hadaan la dhaqin laabta ma dhaqdo in hadda qaan diyaashay inta suura imdiyaashay waxyaabi aan kasoo bixin qasaalada qasaalada hadaan la dhaqin alaab ma dhaqdo shay walbo ko waxa nadiifinay waa asaga in la nadiifiya marka saasa hadertaan barbar weeyaa insha Allah qaanduunka dhan way jajabeen way kalba bedelmeen way bahdilmeen sababtoo ah saddex sano uu yaraan weeyaan masha Allah way cimriyeen afar ramadaan way iyalan insha Allah dan waxa sameeyneena hadertaan insha Allah midiyasha san buskiisa surna midida way iga dambays gadaashay la soo gaday marka baxay kadib dan waxa sameeyneena hadertaan in qasaalad ya dhaqeena insha Allah een waxa ka bixineyna awalan caagi alaabta lagu dhaqay idan qasaalada dhawr nooc dhaqtanka idin soo tusay laakiin mid kale oo ka easy san ka sahlisan hada idin tusina insha Allah een iida way isdhaqi kartaa qasaalada markii hore laakiin gacanta ku brushaysa ku marinaysa dan ani hada qasaalada ma dhaqoy ayniya baruya waa isaabinayna waa isla joogna meeshaas waxaan dhoya cusba lagu shubaa maamo cusbadii kuma shubin in ka laba bilood sababtoo ah cusbada hadaan lagu shubin jeermis ku sifay u madileeso een waxaan ku dhaqeyn waa qal qalka cad waaidka ah qalkaas ku shubeena masha Allah een kadib waxaan dhoya maamo saa hadaan u dhaqin bil walba ayada gooni ah loo nadiifiya hadaan u nadiifinin waxba ma ku nadiifinayso meeshaas waa shabaqyaashi mar waxa dib yah ka soo deynayso waaye kadib waxa ku shubeena baashi kale aydan lagu dhaqay meelaha saxanka loogu talagalay een waxaan dhaam mar waxaad iska siib mar waxaad la iska siib way hada mar waxaad waa la siibi kara maamo mar waxaad saana loo dhaqa yaan wala bara biri hadan marka la hadii safar aan aado in keysa programi badan la leeyaa fikir badan la leeyaa hami badan la leeyaa ujeed badan la leeyaa yaani eed hatta gabar waaye mustaqbalka u baahanta gurigeeda dhaqanay nadiifsanay in la bara cleaning waa qasab masha Allah kadib qasaalada ayaa soo wada dhaqeyna isla soo rugeyna een iida rugeys inta rugeyn turuga dhoya hatta u sheekeyna waxa dhoya maamo ogtahay shabaqan hatta in la qaadi karo iida moogo shabaqan agtiisa ay dhaqooso marka qasaalada soo nadiifinayna insha Allah xoog xoog u soo rugeyna cusbadeeda ku soo shubeyna een sababta hadda iida gooni loo dhaqin wax ma ku dhaqeyso een bishi hal mar laa mar waa in la dhaqa insha Allah marka meeshan waa laga bixiyaa bahalkaas bahalkaas gooni ah loo dhaqa meeshan waa meeshii saxanka dhan biyihi wasaqdi ka bixisay waa u jeedin saayida dhan isku bedeshay xoog xoog u soo rugay meeshaasna waa la rugaa aan dhahay waa ka qaada bahalkii moogtii waa anaa ka qaadani waa qofka darugaa xoog xoog u rugaa laakiin xirkid badan iidan ku deyna masuulkir ilaahi amarkiis ma basuulkiribo waa isla yaabanahay bo waa kaasa intan xoog u soo dhaqa meeshan bada isa buunta laga gelinay ama oomada laga gelinay waa kaasa qasaalad saana loo nadiifiya loo dhaqa loo hagaajiya hadaan u nadiifsan waxba kuuma nadiifinayso sababtoo ah qasaalada marka fikirtid cusbo u gooni loo soo saaray
clean oo gooni ah waxyaabaha oo meesha alaabta lagu dhaqadaan dhaqan arto wax ku qashay ka noqonay iidan saas leway cusbadeedu waa tan cusbu gooni maxaa lagu saar meesha jeermiska inay ka disho wasaqda fadhiisanaysa qashina fadhiista galo inay ka nadiifiso ameesha lagu talagalay ana shaqadaha ay mujeedina waa suug waa gabartay waa ka sameysaa lagu shuu kadi furkeeda ku xireena hadan meeshan waa tan kan gooni u soo rugnay mar waxa gooni u soo rugnay waa taas u jeedino ka badda ha sameeyna ida shideena maanta ida la shida ma raacsiinays ida shide ida israacsiinays kadib waxa way shabaqii muhiimada qashinka saaray oo qashinka tubooyinka celina way shabaqan shabaqiya dhaqeyna shabaqiya hagaajineyna shabaqii xog xog loo nadiifinaysa u jeedin isbedela hata asaga dhan qurux u noqona marka ida u dhiibisa suruga dhoya maamo soo kal gabro la shaxayda gloves gacna gasha abaayo waxaan sun waay kimika waay waa sax waa ma santa gloves inta ii taal hadda ku tuswaayaabe haddana ma la igu karo ina gacmaha gashto amba waxa ku sameeyo ma umaleeybo inuu ii fiicnaanaayo waxaas inuu qatarizaan ii noqonaayo ma umaleeybo ilaahay amarkiis waan gloves qashi amro ii wiyaala kadib birtiya soo gelinay kadib kii kala soo gelinayna qaandooyinka loogu talagalay kadibna qasaalad waa istaareyna ayada israacsiinays wixii dhan waa la soo rug waa la soo nadiifi raacsiis ahaan ida saqala ku sii shubnay jag iska xireysa ayada israacsiinays waa automatic waa daareysa waa ka sawa daareyna hadirtaan ayada israacsiinayso ayada marka israacsiis kadibna seeno khanaas waa idin tusna ee dhalo ku soo baxayso insha Allah waa istaarnay khalas dan waxaan sameynaynaa in malabxii cashadii aan baasiriya diyaarneena waa kana malabxii malabax waa malabax sidii loo duwaa sidii loo duwaa laakiin naqshada ka rabo aa idin tusinaa naqshada aniga ka rabo aa idin jeclaad inikana ina sameysatiino insha Allah oo khatarizaan idinku soo baxaa in dhahan u roon I hope ina soo sameey doontiino gabadha badan waxa jir Snapchat ka Instagram kuluu igu soo diraano naqshadaha waa ii soo diri kartiin insha Allah fikirkeyga waaye ana jeclaystaa ina dhiw u siisiyo laakiin soo kusoo baxaa ee cunug oo dagtaad fadhi dhan oo jeclaana waxa khaad ma ku dhahay yaa oday habartu ka dareen yihiin ina ku dhawaa khaad ma albuubooda albuudulaya yaa wabooda badan gala wabuu amar khatar aan waa ka helin waan adin dikeshi soo browe insha Allah soo khatar ya waa ka saliida mari hata muska dhaxdhiimo ha cabsan inoo iska dhaxdhiimo amba isku dhaxyaaco waa ka saani sida caadi ah idin tusinaya isku ma dhaxyaacin hata wuu soo guduudana kor iyo hoos saxankaaga saara jack abay kiila wad sameysa jack kiis dhaxa sameysa jack kadib waxaan marinayaa maanta jam marmarna shukulaato ugu shubaa laak shukulaatada duu ku sameeyay jam marna jamku ka umulays gidi malabaxa qaybta cad ku mar jamka qaybtan sharxiina koraan karabnaa si ku soo baxays idinka arki doontiina jam yaro bebena umariyay jam yaani waxa laha jam waa luqadaana umaleena laakiin waa malmalaato amba heedo farowlaha oo habaysan amba sameysan waa gidina fiiri dhac waa gidimjeedin dhinaca hoos jiray aa marinay adiga malmalaatada malmalaatada iska dhayaade jaamka waa ka sa mashallah waa salaad casir aan dukanay adna marada salaad ee xirantana caashiga baxaan dhoya mashallah waa ka sa dhinaca kalena jack tiirad soo ksa faaydi ka arki doontiin waa kana hadii dhinaca hoos aan mar leen quruxdi lagu qasaaray naqaleed marka mashallah tabaarakallah soo taamka dadanka akasi daran qatarizaan oo ahay inkastoo aanay cunin wallahi beena umulisin aanu burka aad uma cuno ma jecli waa skill ala bedelkiis aan bankeega sameysta mashari sameeso wax kala sameeso bankeeg sameeso bankeeg ma aha midka burka cad wax sameysta ta bankeeg burka madow bankeeg protein shake herbalife any waxa aad jeceshahay naftaada aad ku dadaalin qof kugu la dadaalis ma naftaada hadaan aad dhiirigelin u sameysan qof kugu la sameeyneysa ma lahan waxa aad maanta tahay biri adile waxa maanta noqonin biri ma tihid
marka ani maro muniradii horo 99 kiil ee inaan noqdo ma jecli inaan waxa jecla miisaankii kontrool burka cad aan ka fogaad inta ka fogaan kar laakin ilmahayga in nooc jecli inaan u sameeyo aqoonta aqaanan idinkan idin soo gudbi ilmihiin aan u sameeystiin ee dadka caata ah insha Allah xog xog aad in jeclaay dan waxa dhacday qasaaladii waatana abay qasaalo Sexo bidanta wow wala omo qasaal diin dhaqtaana u dhiman waa idin tisinayay oo wadi xubal iida le oo maan kuma shubin oo tamaach se isku dhaqaysa idin tisinay maanta iido dhaqmaysa ina idin tusa jecelaystay oo xumbadeeda baxeyso dhala waa iska dhax arkay miraayad amarsa u jeedin wili raacsiisa u dhiman kaliya oo madi wasaq bixiskii joogta hadda raasiskeedana qatirsaani ku soo baxsa insha Allah I hope video gan nakashan anigoo ah walaashin Munir abshir ismaan xog xog idin jecel video gan no share gree no like gree saakala u qeyn insha Allah 200 kun oo subscribers ku xiran oo dhimin gaarsiin idinka gaarsiin kar waadin jecelahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye